magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal ayaa waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabatay madax taabashada kun qof ee ururada siyaasadda ee dhawaalagaya dhawaaqay Somaliland. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka barwaaqo ay cududooda taageeranimo ay ku soo bandhigeen xafiiska guud ee ururku ku leeyahay magaalada buurama. Markii ay soo gaadheen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxay bilaabeen qiimeynta iyo madax taabashada urur siyaasadeedka barwaaqo. Jamaahiirta taageersan urur siyaasadeedka barwaaqo ayaa kor u dhaafay tiradii looga baahnaa, iyadoo arrintaasina uu ku geliyeystay guddoomiye ku-xigeenka ururka barwaaqo Aadan Xasan Mataan. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka barwaaqo Aadan Xasan Mataan ayaa u mahad celiyay: Allahu Akbar, Ilaahay baa mahadle, Ilaah saakay nagu guuleeyay inaynu halkan isugu nimaado, aynu sugno, shucuurteenna aan muujinno, rabitaankeenna aan muujinno. Waxaan idinka mahadnaqayaa hooyada, aabbaha, inanka dhallinyarada iyo inanta ii sameeyey sacrifice-ka ee saaka ii soo kalahay, ee ii garab joogsaday, ee ii hiiliyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Barwaaqaad u hiiliseen, gobolka awdal baan u hiiliseen. Maanta isku soo bixinaasi 50,000 ka badani waxa uu tusaale iyo fariin cad u noqonayaa gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Saraag iyo Sool. Fariin baad u dirteen maanta. Waxaad tidhaahdeen awdal waa barwaaqo, awdal waa barwaaqo, barwaaqaad muujiseen. Waxaan leenahay gobollada kalena awdal baa idin ibu furtay ee ku dayda oo barwaaqo ku daba fayla. Waa xisbiga qaban doona talada dalka, xisbinimu u gudbayaa. Waad sugteen tiradii aynuuga baarnayn iyo ka badan ayaad sugteen, waad muujiseen. Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqo waa inoo bilow, maanta inoo bilaabantay, jidkiibaynu qabsannay. Sidaasaan ku soconaynaa, xisbinimaynu ku soconaynaa, madaxtooyaynu ku soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa. Nasan mayno, joogsan mayno ilaa kursiga dalka u sarreeya aynu ka soo jeedsanno oy barwaaqa ka soo jeedsato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddida oo si habsami ah goortii ay qorsheeyeen noo soo booqatay, tiradii sugtay, waxaanan hambalyaynayaa reer awdal jamaahiirta soo dareertay iyadoo la dhaafay tiradii loogu talagalay 3,000 kor loo dhaafay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantii baan leenahay. Waa guul maanta barwaaqo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka awdal iyo xubno ka mid a urur siyaasadeedka barwaaqo ayaa si weyn ugu mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka barwaaqo. Aad baan iga mahad celinayaa dadaalka iyo kartida aad muujiseen, taageerada iyo cududa aad muujiseen. Waan iga mahad celinayaa baxadka aad saakoo dhan aad noo taageereen magaalada nawaaxigeega gebi ahaanteed baanoo kala reebayn. Waan dii mahad celinayaa guul barwaaqo. Xisbiga ururkeenni maanta urur ka gudbay, tallaabadii aan u socono way hana qaaday. 3 jeer baad ku libi laabanteen tiradii layniga rabay. Waad noo hiiliseen, mustaqbalkiina aad u hiiliseen. Baanaa libilaa baan dhaafnay, 50,000 kun isku soo baxday. Abaal baan leehaynaa iliya cawri lahaada, iliya cawri lahaada. Farasku barugu halkaa joogo dabashaaday waxaan dhahdaa iliya cawri lahaa, baan dhahdaa iliya cawri lahaada. 50,000 kun soo baxday. Abaal baan leehaynaa balanteenu waa barwaaqo. Xaafada Sheekh Cismaan Allah barakeeyo, xaase Allah barakeeyo, haye yaabe Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Bakaahiil, Jarka, magaalada Boorama iyo dhalinyarteedaba barakooba. Aad baan idinku mahadnaqaynaa isku soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Intaas waa idinka filaynay inaad taas kugu soo baxdaan. Waa abaal weyn oon idiin ahayno ka urur ahaan. Sidaasaan ku soo baxnay maanta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA Boora. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa. Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan.
$10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $5 iyo $10 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.